waxaan ugu wanaagsan dhammaan la khiyaartana daawanaysa imeyl kastood joogtaanba ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta siyaasadda caalamka. Qodobadan ku soo qaadanayno waxaa ka mid ah Al-Shabaab oo Addis Ababa weerar ku qaaday, iyo waxaa kale ku soo qaadanaynaa xukuumadda deegaanka Soomaalida oo warbixintii ay xalay soo saareen ee ay ku sheegeen inay guul ka gaareen dagaalkii Shabaab ay kula jireen ee gobolka Afdheer oo ay soo afjareen, ayaa haddana war degdeg ah oo iminkana soo gaadhay ayaa sheegaya in kooxda Al-Shabaab weeraro kale ka bilaabeen dhinaca gobollada Saddex Baar, Goodeere iyo Dudam oo ka tirsan Mustaxiil iyo Qallafo. Iyo wararkii ugu dambeeyey ee dagaalada ka dhex qarxay Shabaab iyo Itoobiya, qodobada iyo qodobo kale oo caalamiya ayaan ku soo qaadanaynaa barnaamijka ku soo dhowaada. Waa hagaag aynu ku bilowna barnaamijka ee war saxaafadeed ka soo baxay Golaha Amniga ee deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa lagaga warbixiyey dagaalkii maalmahan socday. War saxaafadeedka ayaa waxaa lagu sheegay in guud ahaan la tirtiray kooxda Al-Shabaab ee dhowaan dhanka Aato kasoo galay una gudbay dhanka gobolka Afdheer. Kooxdan ayaa lagu hareereeyey aagga Hulul sida lagu sheegay war saxaafadeedka. Haddaba qorshaha kooxdan Al-Shabaab ee soo weerartay maga gobolka Afdheer ayaa waxa qorshahooda lagu sifeeyey mid lagu doonayey baa layidhi in degmada Elkari looga gudbo dhanka deegaanka Oromada, waxaanay kooxdani doonaysay baa layidhi in ay isgaadhaan ururka hubaysan ee ka dagaalama deegaanka Oromada ee shine u taqaano dowladdu ama dhinaca kalena OLA loo yaqaano sida warbixinta lagu sheegay. Haddaba taliya ku-xigeenka ciidanka gaarka ee deegaanka Soomaalida ayaa sheegay in ay si xun u jabiyeen kooxda Al-Shabaab. Waxaanu sheegay inay 150 askari ay ka dileen, tiro badan oo maxaabiisna ay isa soo dhiibeen, gaadiidkii ay wateenna ay gebi ahaanba ka gubeen. Wuxuu intaasi raaciyey wararka ay wuxuu yidhi Al-Shabaab baahinayso inay been yihiin, wax khasaare weyna uuna soo gaadhin markaasi ciidanka gaarka ee dowladda deegaanka Soomaalida. Dhinaca kale, warbixinta ay soo saareen markaasi hoggaanka nabadgelyada deegaanka Soomaalida waxay aad ugu mahad celiyeen shicibka deegaanka Soomaalida oo ay ku sheegeen markaasi inay geesiyaal yihiin oo garab istaageen oo marka ay howlgalkaasi qayb weyn ka qaateen bay dhaadeen. Dhinaca kale, Al-Shabaab iyaduna waxay sheeganaysaa in ay guulo ka gaadheen dagaalka oo markaa 780 askari ay ka dileen markaasi ciidamada liyu booliska Soomaalida, oo waxaanay sheegeen halkaa inay gawaari badan ay ku gubeen oo Al-Shabaab loo guul ayay markaasi sheeganayaan. Si kastaa haatee, dhinaca deegaanka Soomaalidu sawiraan askar badan ay qabteen ayay soo bandhigeen oo markaa sheegeen in Al-Shabaab ka tirsan yihiin. Haddaba howlgalkaasi waa kii Afdheer. Waxaa haddaba iyadoo guushaasi haatan ay sheegatay markaa dowladda deegaanka Soomaalida oo ay sheegeen inay soo afmeereen u gebi ahaanba howlgalkaasi uu soo gabagaboobay dhinacaasi Afdheer, ayaa haddana war xalay saqdi dhexe weliba xilliya dambe soo dhacay. Waxa uu sheegayaa Shabaab inay xalay saqdi dhexe bilowday howlgal kale iyo dagaal xooggan oo kale oo markaasi ay ku soo qaaday dhinaca deegaanka Soomaalida. Waxaanay wararku sheegayaan in ay Al-Shabaab dhaqdhaqaaqyo weeraro xooggan ay xalay ka bilowday dhinaca xuduudka degmooyinka Mustaxiil iyo Qallafo. Waxaana jirta tallaabooyinka ay xalay saqdi dhexe qaadeen baa layidhi in gebi ahaanba horta isgaarsiintii Hormuud markaasi Bokool iyo Hiiraan ay gebi ahaanba aagaasi ay gooyeen. Waxaana la sheegay markaasi inay tallaabooyinka ay markaa ku bilaabeen ay tahay sidii dardartii markii weerarka ay ku soo qaadeen dhinaca Aato oo kale. Waxay jareen isgaarsiinta gebi ahaanteedba dhowr saacoo markay go'aneen dagaal xooggan ayay ku soo bilaabeen. Sidaasi la mida ayaa haddaba la sheegay in deegaanadaasi ay ka jareen isgaarsiinta oo markaasi khadku uu go'aan xalay toole, markii dambena la sheegay inay weeraro xooggan ay halkaasi ka bilaabeen. Kooxdan oo saaran mootooyin 10 qof markaasi qaadaya, oo marka waa mooto macluudata buuri weyn oo markaa sidii buuri cagafta jiido kale ayay jiidaysaa, markaa 10 qof baa askar ayaa fuushan marka saasay mootadaasi u socotaa. Marka waxa la sheegay haddaba in ay 12 ka mida mootooyinkaasi iyaga oo wata kuna hubaysan marka hubka noocyadiisa kala duwan ay ka bilaabeen dagaalo xooggan iyo weeraro degmooyinka kala tirsan markaasi Saddex Baar iyo Goodeere iyo Dudam.
faahfaahinta howlgallada ay dhinacaasi ka wadaan markaasi kooxda al-shabaab iyo weerarradaasi halkaa ka wadaan ayaa haatan faahfaahintoodu ay markaasi soo baxaysa. Waxaana la sheegay in markaasi guud hay-adaha amniga iyo ciidanka gaarka ah ay markaasi heegan ku jireen maalmihii ugu dambeeyey oo dhan oo la waday olole xoogan oo la sheegay in marka xuduudka Soomaaliya Itoobiya lagu sugayo. Si kastaa ha ahaatee, wararka haddana soo gaaray ayaa sheegaya in al-shabaab ay weerarradaasi haatan wado, wixii faahfaahin ee intaa dheerna waxaynu maqli doonaa baahiyaha ayaa dambe oo marka iyo barnaamijyada dambe ayay mugta ku soo qaadan doonaa iyadoo warbixinuhu ay soo tarayaan. Haddaba si kastaa ha ahaatee, inkasta oo haddaba dhinaca kale la sheegay dagaalada marka al-shabaab ay soo qaaday xoogganaa ee xuduudka ku soo qaaday ay wadeen markaasi iskaga hor yimaadeen ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida kuma eka oo keliya ta haddaba dhinaca deegaanka Soomaalida oo keliya. Waxaa sida oo kale la sheegay kooxo al-shabaab ka tirsan marka oo hubaysan inay weeraro ku qaadeen dhinaca caasimadda Itoobiya Addis Ababa gudaha ayaabay u sii galeen baa leeyahay. Waxaana la sheegay marka in weeraro xooggan oo marka al-shabaab ay kusoo qaadeen Addis Ababa in ay la kulmeen markaasi ama ay ka hortageen ciidamada ammaanka ee markaasi magaalada Addis Ababa iyo moogta ciidamada gaarka ah ee xagga u qaabilsan intelligence-ga ama sirdoonka iyo ciidamada federaalka iyo ciidamada moogta booliska ee Addis Ababa ayaa sheegay markaasi haddaba warbixin dhammaystiran oo ay soo saareen in ay ka hortageen weeraro xooggan oo al-shabaab ku soo qaaday oo ay ku soo waday marka dhinaca iyo magaalada Addis Ababa, kaasoo marka iskugu jiray qaar marka la adeegsanayo xabado toos ay ku riday lahaayeen Addis Ababa iyo isqarxin iyo moogtay howlo badan oo halkaasi ay ka fulin lahaayeen ayaa waxay haatan sheeganayaan laamaha ammaanka ee moogtay Addis Ababa iyo Itoobiyaba inay haatan weeraradaasi ka hortageen. Waxaana haatan sida oo kale sheegeen in 34 askari bay dhaadeen oo al-shabaab ka tirsan ay gacanta ku dhigeen kuwaasoo howlgalla doonaya inay ka fulin gudaha caasimadda Itoobiya Addis Ababa. Isku soo duubo haddaba, waxaa haatan bilaabmay dagaalo xooggan oo ka dhex bilaabmay Itoobiya iyo kooxda al-shabaab, ha ahaata dhinacii xuduudaha iyo haatan oo ay gudihiiba soo galeen. Waxaanay wararka ay soo tabiriyaan dhinaca moogta deegaanka Soomaalida ilowga moogta xagga ammaanka iyo moogta sirdoonadood iyo golaha ammaanka uu sheegayaayo deegaanka Soomaalidu in ay isku xidhayiin kooxda al-shabaab iyo markaa kooxda OLA ee oromadu oo haatan ay midoobeen bay yidhaahdeen howlgallona ay doonayaan markaa si wada jira inuu fuliyaan. Arrin kaloo markaasi noqon kara cawaaqib weyn inuu ka dhasho aada looga cabsi qabo. Dhinaca kale, golaha markaasi ay ku midaysan yihiin sirdoonka guud ee Itoobiya iyo golahooda ammaanka iyo markaa ciidamada federaalka ilaa moogtahay 4 hay-adood oo midaysan warbixinta ay soo saareen waxa ay ku sheegeen sida oo kale in ay qabteen 504 tuhunsane oo markaa lagu tuhmay in ay ka kala tirsan yihiin 410 kooxda faano ee markaa axmaarada haatan u dagaalanta ee maleeshiyaadkaasi oo dowladda ay ku timaatay ama ay ku shaambadaysan yihiin xagjir kooxaha xagjirka lagu tilmaamo oo 410 ayay sheegeen in gacanta lagu dhigay. Waxay sidoo kale sheegeen 147 TPLF iyaguna ka tirsan waaqtii Tigreega ama jabhada TPLF ta in iyagana gacanta lagu dhigay. Sida oo kale waxa ay warbixintooda ku sheegeen 98 jabhada oromada OLA inay gacanta ku dhigeen iyo markaasi dhow iyo 30 al-shabaab ahaa. Waxaa kaloo sheegeen kooxo kale abaabulan oo markaa caasimada sababa inay galaan oo ilaa 100 oo kale ah oo ilaa caasimada markaa argagax geliyaan oo qalalaasa ka dhaliyaan baa la yidhi markaasi ay wadeen ayaa iyagana ay sheegeen haatan inay gacanta ku dhigeen. Haddaba xukuumadda Itoobiya waxay sheegtay haatan inay u soo jeesatay oo markaasi kooxaha haddaba kala duwan ay markaa qolob walba sideeda ula socotay ilaahdana tallaabo ay ka qaadayso tal oo ah markaa howl aad u adag. Haddaba arrinka ugu cabsida weyn ayaa ah midowga ay midoobayaan markaasi kooxuhu haatan al-shabaab waxa la sheegay in la midowday jabhada oromada OLA, taasina markaa cawaaqib weyn ayay dhalin kartaa oo markaa dhinacan Soomaalida iyo dhinaca oromada intay markaa halkaas eeryadaas dhan ka howlgalaan bay doonayaan baleen. Haddaba ujeedada kale ugu weyn ee lahaayeen kooxda shabaab ee soo gashay deegaanka Soomaalida ayaa waxay ku sheegeen mas-uuliyiinta deegaanka Soomaalidu in ay sida oo kale doonayaan halkaa inay saldhigyo waaweyn ka samaystaan deegaanka Soomaalida gudihiisa, kadibna ay halkaa OLA jabhada oromada iskaga xidhnaadaan oo howlgallada halkaasi ay ka fuliyaan, taasi oo markaasi iyaduna khatarteed arrin aad u leh ahayd. Waxaana haatan sheegeen deegaanka Soomaalidu iyaguna in ay ka hortageen howlgalladaasi oo haatana ay ku daba jiraan kooxaha kala duwan. Waa hagaag wixii kasoo kordhay barnaamijkeena dambe ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijkeenii intaasuu ku dhayay 15 dambe nabadgelyo.